xilli baanu ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay weerar ku soo qaadeen deegaan ku yaalla xuduudda dalka Soomaaliya iyo Kenya, ayna ku dileen dad shacab ah oo halkaas ku sugnaa, kuwo kalena ay dhaawacyo gaarsiiyeen, sida ay hadalku dhigeen xildhibaanada. Xildhibaan Cali Maxamuud Cali Magan iyo xildhibaan Haashim Nuur ayaa sheegay in mar kaliya aysan ahayn dhibaatada dadka shacabka ay kala kulmaan ciidamada Kenya. Waxaan saaka isugu nimid halkan innagoo ah xubno ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa halkan na keenay oo ka hadlayna raggii naga horreeyeen ay ka hadleen waxa weeye xadgudub aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee ay ku samaynhayaan deegaanadaas xuduudda la leh dowladda Kenya. Maaha shalan ma ahaane daraad ayaa waxay weerar ku soo qaadeen ciidamada Kenya iyagoo labiskoodii wato tuulo yadoo la yiraaho oo ku taalla xuduudda gobolka Gado oo u dhaxayso magaalada Ceelwaaq iyo degmada Dhamas dhexdooda si lama filaana oo dadka iyaga ayna diyaar u ahayn ama aysan isku difaaci karin ama aysan ka carari karin ayay soo galeen. Afar qof, afar rag ah ayay meesha ku qabteen. Afarti rag ahaa nin bay dileen, ninkii ay dileen iyo saddex nool iyo nin dhintay ayay qaateen oo saarteen gaadiidkooda oo la tageen. Waa nasiib darro sababta ay u soo weerareen iyo meyd inay qaataan iyo kuwii kale inay xirtaan waa waxaan la qaadan karin. Xuquuqda bini aadanka aad uga fog yahay arrintaas. Dowladda Kenya waxay caadeysatay gobolkaas Gado, waxaan la oran karin mar iyo laba iyo saddex oon la tiri karin, si kasto oo dadka loo bahdilo oo loo dhibaateeyo, maray diyaaradaha ku garacaan iyo maray inta soo galaan ay laayaan oo magac shabaab u yeelaan, shabaab weeye ay yidhaahdaan, intaas subo dhib badan bay u geystaan. Wax kale iska dhaafay waa dadka laay xoolaha geeli iyo xoolaha iyay ku duqeeyaan diyaaradaha. Waxay inta ilaa iyo heer webiga ay tagaan ayay geedihii cambaha iyo dhirtii miraha lahayd ayay baabi'iyaan. Waa cadowtinimo. Cadowtinimada moogta waa kala fog tahay moogta. Dadkii ha la laayo, wixii ay dhaqan hayeen hortoodba ha la laayo, waa arrin aad u adag weyn. Arrintaas maaha arrin loo dulqaadan karo. Haddaanna xildhibaanadii beesha, xildhibaanadii deegaanka, xildhibaanada Soomaaliyeed, golaha shacabka, deegaankaasna intayada badan ka soo joodno haddaan nahay, ma aha wax la qaadan karo. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa gardarradaas aan geed loogu soo gaban ee Kenya samaynayso in nalala arko. Kenya waxaa laga yaabaa inay dadku u sheegto oo tiraahdo shabaab baa la dagaal, shabaab baa lahayn, inaysan shabaab ahayn dad shacabka ee deegaanada deganaa, deegaanadaas deganaa ee xuduudda la lahaa Kenya weeye dadka la leenhayo, xoolahooda la laayaa, dhirtaa la gubaa, ayagii baa qaarna la afduubtaa, qaarna meyd ahaan lagu qaataa. Waxa loo dulqaadan karo iyo waxa yeeli karana meydna maaha. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, waxaan ugu baaqaynaa arrintaas iyada ah maadaama aysan tahay ani soo noqotay, aysan ahayn mar iyo laba iyo afar iyo shan marnama aysan ahayn. Hadda waxaa ku cusub waxaa weeye meyd in la xambaarto, bas inta nagu cusub waxaa weeye dadku way leen jireen, xoolahana waa leen jireen, dhirtana waa gubi jireen, laakiin arrinta hadda nagu cusub waxaa weeye meydkiina inay qaataan. Marka arrintaas iyada waxaa loo dulqaadan kara maaha. Waxaana dowladda federaalka ah, heer madaxweyne iyo heer ra-iisul wasaaraha cusub oon hadda ansixinaybo, in arrintaas iyada lagala hadlo, wax la qaadan karo iyo wax daris wanaagana midna aysan ahayn. Waxaan cambaaraynaynaa dhacdadii shalay ka dhacday Ceelwaaq gobolka Gado. Dhacdadaas oo ahayd ciidamo Kenyan oo KDF ah oonan Amison ah, Amison oon ahayn Amison, yaa waxay soo galeen oo kasoo gudbeen dhinaca Kenya, waxay soo galeen Ceelwaaq, waxay tageen tuulo la yiraahayadoo oo u dhexeysa Ceelwaaq iyo Dhamas, 20 kilometer u jirta Ceelwaaq. Tuuladaas waxay uga tageen dad degan oo deegaan ah. Dadkii ay soo qabteen waxay soo aruuriyeen afar rag ah oo ka mid yahay
محمد شيدي حسن ورسم بره قرن عبد الله ورسم أبايلة إيه ورسم أبايلة علمي أفرتان رجاء ويقبتين ويشرد لين مش هيكود لين نمباي كود لين أو مدى حبدا قرفتين سيد حدا كلا يونين كد انتي ميت كيسي ويقاتين وحين لا أدين دين حكينا حدود اللي جوين وحي كسو بحين عسكرتان أوكي دي أفتح ونن أمس سومتهن مال يرها عيل قولج أي كسو بحين أي كسو دولنا أي كسو أدين دلك سوماليا وحن أشجعنا دولة كينيا فالكاس أي كوكو عدينو يهي فلا أدو فالحن إن الشعب كسوماليا أو مساكنتا أو ربديها وحوله هذا قناع أرجو رعنا يا للايا جلو هذا اللوجر للدلا أو ليرها وحبك وشباب وأيان دهرو شبابك على يقانا مشي جوعان ويوقتها دولة كينيا ويوقتها ستارجت أود أده هن تارجت غريس لكن وحن كحن هاي أن عمبارين هنا إن أي شعبك مساكنتا أو جلو هذا جو حوله هذا قناع أي بلا مسك بقليس وأن أرين أد وفالحن وحن لشيء يا سد حداس قف إنك ميت كاي إلا هدر إن النول يجري له هنن مال أجران الأوجين بس أي لجود بين ولا أذن عيل جلوجة وحنا كعسين إن دولة الصومال فدرال كأنا يرن تاس وحق قابطه ما ملك عيل وقت جونا وأد بانور للسنة هاي إلا هدر كما يهدن كما يديدن وحايك جيستين ملها وحنا ليه ما ملك عيل وقت جوا إن يرن تاس وحق قبطان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فهمي داعد راديو تلفزيون كاسيتي مقدشو.